حبيبتي مسكال لمن صوتي ما حلو يا أخي. يا أرسو دوالة سو دوالة يا حال الدين كور رمى يا سوتشي ذا يا سوتشي ذا يا يا سوتشي ذا. عليكم السلام جواهر كوين سودو سودو يا يا سوتشي ذا يا لونج تايم وحير ما كسوق على بيت كيكا خاص كا مركب السود وهذا السود وهذا سؤالي هنا ديار بارون هاي يا يا شعيب خليل ديار سولو يا عم سولو سولو كل جين يا ما انت انا ديار وين هاي يا شغلان باي هيسا كيف هاي تشانس كا يا انا كي مركا انا راح تشانس كا واي وقتي كلا العك با ان كقال دسكا يا عبد الفتاح سولو ستيني اظن يا فرت حتى حتى قف كسوتشي ها واساس وي هل تاغ فرت هل تاغ يا ارت مره كوغره ساحق ان شاء الله تعصيب ان قدر يا دك دنتي حمر الهي هبج باديو وحال يرا ان وحال يرا الهينا الصوماليو دنا سو هديو الهي نغا قادو وحال يرا وحنا كسكو هينو يا وحنا كسكو هينو الهي نغا قادو فرحان داود سودو يا سؤالين سودا يا رو ما أنت ديار بينا سؤالين بالسودا يا قفك دوني سؤال صقر هذا دوني وسود شيء يا وحير ما نستوى وقتي حاف الأور نص ساعة وحبك شقينا يا وري لهاي سو ما له سو هذه والله العظيم حالنا كلنا الله إله بأك والله يا وحفي عن وشك أنا عينا ها روح في عنها دار بتدل عقبه لبحيه العقبه لبحيه صومالي دفري ما في وحلي راه فري انا كمان غنى دان صومالنا هاي هادان وح قبرنا انه وعينا يا اما ما قعن كهلنا يا قلبنا اكسر وحلي بشير اوه يا اضيقي وينا سولو سولو بشير هاشح يوسف يا يا وحلي راه فري انا كمان غنى دسكا كلا فري وش غينا دسكا اجنبي لكن صومالي دحديد يا وعينا وحير دي نجاها هذا الفري مسعوني وحصو تورا يا موضوع عمو والله موضوع ما يهدى موضوع انو فرسين شغلان باي هيسا انو طلاية تسالق في كواسية يا وحيجي ويدي ونكوشو توابي توس كهالا ليحن مايو يا سؤاشي ويدي حاضرين حافظ قابن كمحا ويعاوة يا إنك سودة يا حافظ كابن والله أنا مقرني أنا ما كنت جالس صومالي بقول على الموضوع ما صورني ولقي واحد سودي كذي يا إنك موضوع أكينا بل يا لك صحافة واي يا صحافة صحافة ملمودي مركا سودة وهذا سودة وهذا يا سؤالي نديار ولوي هاي حاضرين سد عاد نقول شوابي أنا قف سؤالك سود توس أنا نقلي حنين ما غاني أنا ما جبسي ضد بقى قبطة يا يا سودو هذا سودو هذا كل جيم ده واحد له سؤال سودا وحمد دورسين أنت فادين وحير مدحوينها قول مدق وكما ما قول مدق لاني يوم قرنا ما نمد عصب ما نود ما له دورن يوم يا مد عصب ما له دورن ما نود مد عصب على دورن يوم مجرى عسكو أجن هاي الماضي رانا هاي بانو ملايا نكاس يا أنا كنا قصولا مني كايا كربوت قفشة بس كوي أقنعه إما كسوردي سوردي هذا كذا تدو على ربعنا لكن ما كيس كرر مايو يا ضد بتشير سبحان الله مركز سوا ركض مقعودة مسكحة كوجريشو يا يا قرنيو بشير يا قرنيا يا واحد قرنيا من اللي تسكوي أقنعه بس يا لايف جو سكتش عليها وأساس وين يا والله قرن مايو والله مد عصب بنقرن يا والله دوست جاء يا وحوي كوحدة نبض ين والله صما وضيق مسكين كحيف ولا قاضي يا وضيق سرت شيء كتير والله يا أنا كده عارف سياسة
soo dhawaada caadi wax kasta ba diyaar waan nahay waxa doonaysiin anigu weli sheegaya wallahi yaa waxaan aqaan waana aqaan waxa qoolin waxaan ma aqaan laakiin yow nimankiinan gulmudug odaygii miskiinka ahaa odaygii mujaahidka ahaa odaygii runta u sheegi jiray cid kasta yaa intaas ku tagteen ninkiyo waxaa la yiraa qoladii wadaadadii ahaa ayaa odaygii miskiinka baxsateen wallahi xaaraam calaykum wallahi habaarkiisa ina soo gaaraya odayaashuna hadda waxa la weliga waxa la iska ilaaliyaa oday gabuubay iyo habar iyo gabar yaroo waxaa la yiraahaa aa ku ciyaartid yaa dad saddexdaas hadday iyo ina yaroo agoona afartaas haddaa mid uu ku habaaro waa kula kacday yaa wuxuu yidhi xaaladii yarayso waxaa jooga qatar baa la yidhahaa lagii yaa ibku cabayaa waxaa la yidhaahaa yaa xaliibkii caana geelkii buu qatar ku cabayaa waa la soo cilaajayaa yaa qatarna waa dad lacag leh marka iyagu cilaaji kari waayaan faransiiska iyo jerman iyo diyaarada khaasa loo kaxaynaya war carabta waa laandheere wey yaa yaa ilaahay soo caafiyo baa leena yaa xamdi soo qabo xamdi haddaan soo qabto inta yare af soomaaligana qaana bay kala duureysaa inta yare af soomaaligana qaana bay kala duureysaa waa soo aruuriya af soomaaliga wallaahi yaa xamdi waa libaaxado iyada af soomaaliga ay bartay maan aqoonin yaa wallahi maan aqoonin wallaahi iyada ay bartay af soomaaliga iyada iyo bilaal iyo kooxda jiwaaliga ay baray waan kusoo qabanaya waan kusoo qabanaya okay bashiir waan kusoo qabanaya nin culus nin culus baan soo qabanayna saxaafi caasoodhowsoodhow haye haye nin culus nin lagu waayey dee maraykankii baa qabatayo waa ba lagu laayahay niyow ya layma la-aane meeshaana iska dhoobanahay iyo waxaad iga warantaa xaaladaha guud waxa weeye nin xogogaalaa tahay iyo carab walba warkaha iyo af carabiga yaqaan waxa waaye caradii waxaad iga warantaa somaliland waxaad iga warantaa caradii koonfureed oo muqdisho iyo waa xaaladii cusbaa iyo kolley nin xogogaalaa tahay iyo anagu dee badana waa iska mashquulsanahay war aanu ninkaa miskiinkaan ahay adigaa khabiirsan oo saxafiye ninkayga miskiinka adiga su-aalan ku weydiinaya maiga jawaabi kartaa adan kaa faa'iidaya janes ummaddan faa'iidaynaana ya wallaahi ni horta su-aalaha aad i weydiiday jawaabtooda waxaa laga yaabaa qaar inay igu adkaadaan laakiin badana anigu waxaan jeclahay dadka inaan su-aalo weydiiyo oo iga jawaabaan okay laakiin anigu haddaad su-aali weydiiyo waa ka jawaabaya intii tabarteega okay waayahay adugu maa ina adigu siyaasadda si fiican u taqaanid ma garatay oo dee federaalka aad la socotid waxaa la yidhaahaa hadday noqoto gulmudug hadday noqoto puntland hadday noqoto meel kasta ma garatay su-aashan ku weydiinaya madaxweynaha soomaaliya bishii lacag misuu qaataa wallaahi niyow taas waxa waaye mid aanan ka jawaabi karin sababtoo ah mushaarkiisa anigu ma dabagalo laakiin waxaas inay xaquuqda madaxweyne uu leeyahay unbuu qaataa asaga u gooniyo oo dhacdhaca ma ogi laakiin waxaan ogahay baarlamaanku lacagta ay qaataan waxaan ogahay wasiiradu lacagta ay qaataan laakiin madaxweynaha inta uu qaata ma garanayo balse waxaan kaa rabaa oo aan rabaa inaan anigu markaad su-aali weydiida aniguna aan mid ku weydiiyo okay waaye diyaar xaadirin waxaad iiga warantaa arrintii xaaladda sukarad ee somaliland iyo puntland ee gobolka sool xaggay maraysaa ma lagu heshiiyey ma laysku maqan yahay war meesha lacag baa la cunaya war meesha lacag baa lagu cunayaa nimanka filmaan bay wadaan nimankan isaaqiya ma jeerteen hoose way isla socdaano ma garatay meesha lacag baa lagu cunayaa lacag ma garatay sabaayad iyo waxaa la yidhaha nimankii ciidanka xaggaa deganaa waa nimanka ugu lacag badan mashahar waa nimanka waxaa la yidhaha maalin kastaba sabaayad qoladana sabaayad ma soo karisaa qoladana sabaayad ma soo karisaa ciidanka xaggaa fadhiya sabaayad buu kaga dhargo ma garatay united nation iyo isqabta istajiya filimaan baa la wadaa ma garatay lacag baa lagu cunaya hay-adaha ma garatay waxa mahayaan waan garta meesha lacag baa lagu cunaya batroolna waa laisku haystaa dee meesha batrool baa yaala eryada ma garatay ka buuxa qoladana ma doonayso intay kuwan horta waxaan ku sheegayaa
muhiimadda Soomaalida meel kastoy joogaan waa nabadda iyo sidii dadku ay bahwadaag u noqon صح lahaayeen. Anigu fikrad ahaan waxaan ogahay in ay Soomaaliya marnaba kala maarmin. Adigu waa tahay nin aqoon leh, jaamiciya oo dalalka carabta wax badan joogay, Soomaaliland ku soo koray. Anigu waxa weeye dadka Soomaaliland ku nool 100% shacabkooda anigu waa taageersanayo. Waa dad صح nabadda jecel, صح waa dad sida صح wax ku salahayeen. صح Laakiin markii siyaasadda dhinaceeda loo dhaqaaqo, maamulka hadda ka jira Soomaaliland, midkii ka horreeyey haddaan barbar dhigo, midkii ka horreeyey wuxuu ahaa mid wax turxaan bixiya oo yiraahda bal horta Soomaaliya aan wada hadalno, صح ayaga aan u ducayno Ilaahay aragta inuu dhibaatada ka bixiyo. Laakiin maamulkan hadda jooga oo Muuse Biixi, waa qil iyo qilo. Waxay leeyihiin annagu Soomaaliya mana la hadlayno, mana la fariisanayno. Hadda waxa wax jecel waa annaga reer Koonfuro oo Soomaali halkii u dambeyday ay taagan tahay. Soomaali shan waaye, صح laba ishaysata. Haddeer صح aniga qadiyadda igu jirta waxay tahay inaysa Soomaaliya صح wax maqan in la raadiyo maana midda hadda joogta aan la kala goyn. صح ninka la yiraa Faisal Cali Waraabe iyo ninka oo wadani صح ninka gudoomiyaha ka ah maxaa la صح yiraa magaciisa عرة Cabdiraxmaan آه ha cira آه nimanka mucaaradka ay iyo marka isqabtaan ninka la yiraahdo ninka hadda madaxweynaha ah صح Muuse way kaftamaan, way iscaayaan, waxa weeye faraha la isku taagtaaga kabacdina waa la heshiiyaa. Ma faham صح sababta loo heshiiya? Waxay tahay waryaarahe aqoonsi baan raadinaynayo, dayaanala ku maadsane, dee wax walbaaba aan uga samarno صح sidaan anagu nabad ugu noolaanayno. صح Reer Koonfur kaasna aysan ma aragta haddaan anagu isqabanno waxa weeye waqtigeennaan ugu simaanaya. صح marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta adina aqoonyahana waa tahay Soomaali ma kala maarantaa? والله horta inaad horta haddaan taaruta ka hadlo anigu ma jecli arrinta tabeena ka sheego ma garatay. Horta Soomaali marna way kala maarantaa ma garatay, marna ma kala maaranto. Soomaali markaana kala maar weyn waa marka runta la isku sheegayo oo dee marka qadiyada laga hadlayo nambarkii la taabanayo. Yani mathalan for example berigii siyaad bar berigii intaana Soomaaliya iyo Soomaaliland isku soo biirin waxay ahaayeen laba dowladood bay ahaayeen, laba maamul bay ahaayeen ma garatay, laba mantaqadood oo isku soo biiray ma garatay. Maanta aniga nin Soomaaliland baan ahay, maanta aniga Puntland xagee kasoo baxday anigu garan maayo, Jubbaland-na xagee kasoo baxday anigu garan maayo. Maamuladan la sheegayo wax ka jira ma jirto. Marka waxa weeyaan marka ugu horeysa bal qoladan intay soo heshiiso oo isu soo dhisto oo iyagoo hala oo Soomaaliya la yiraaho dee waan la hadli karaa, waayo aniga dee waxaa meeshiiga yaala cabasha iga taala waxbaan arkay aan doonayo intan ka hadlo. Marka aniga Puntland iyo dadkan yaryare imka soo baxay iyo galmudug iga soo baxay dee anigu la hadli kari maayo. Aniga Soomaali marka ayay timaado waa taa tay yani iyagu reer Soomaalida ay soo taagay number one ma gartay. Waxaa la yiraahaa waan gartay deega maqadee waa la kala maarmaayo, waayo de meeshii haddii la isku fahmi waayo de weligeen isku dhigilayaan mayno. Waxa weeye nin kastaba marka maamul kastaba waayo imika maartay Puntland markaa xisaabisid waa dowlad taagan laguna dibadda ku jirtaa laguna xagana ku jirtaa ma gartay. Gulmudug waa mid lamid ah, caalam bay leedahay, ciidan bay leedahay, madaxweyne leedahay, baarlamaan bay leedahay. Yacni sidii dowlad bannaan baxo kale ayay tahay oo nidaamkii sistemki federaaliga waxbaa ka qaldan. Imika Mareykan baa adigu joogtaa, nidaamka federaaliga waa adiga ogtahay ma fahamti. Dee ma jiro imika matalan waxaa la yiraahaa magacii Texas madaxweyne ma laha, waxaa leedahay mayor bay leedahay wax la yiraahdo ma garatay. Waxaa la yiraahaa wasiir caafimaad Texas ma laha ma garatay, wasiir difaac ma laha oo de dowladda ayaa soo dirta oo qeybna waxaa yiraahaa matala booliska laba u qaybsamo oo qeybna waa federaaliga booliska ayaa la yiraahaa, qeybna waxa weeyaan waxaa la yiraahaa kuwa magaalada matala oo isku lacag xataa ma noqdaan ma garatay. Marka ma marka waxa wanaagsan ha waxa wanaagsan
أك أنا واحد كل شيء وحاله كل ما أرمي كراه ما أنت حمر ويدق لي هذا هاي وحي كد وحي كد قل هذا فدرالي قلت بالك فاهم سي هاي وحا عبرنا يا وأنا من كان على كصومالي 6000 تودو لما كان الصومالي دبده سك تاجي هنا وحلي لي بلي يجوا شو يشيان ما قرتي أوكي ماذا horta maya adnaanu saaxiib badan oo rag iswiidhan wada joogi jiraanahayo si fiican isu yaqaano صح nin walbaaba meeshu seefta u jaraayo صح wanaagga iyo xumaanta u garan kara halka ay wax u socdaan صح markaa somalilan ka hadlo badalka markaan ka hadlo maamul goboleedyada markaan ka hadlo soomaaliya dhexdeeda ka jira midda soomaali iyo somalilan waxaan anigu ka aaminsanahay aniga ree koonfura anigu horta waxa weeye waxaan u socdaa dhinaca waxqabsiga soo kabashada dhibaatadii soomaaliya ka dhacday 90-kii ka hor ayaad adigu horta ka sheeganaydaano waxaad leedihiin si aad barra allow naxariisto ayaana dilayo waa horaana horta 90-kii wixii ka dambeeyaba ummaddii soomaalida waxa weeye un musiiba iskaga dhacday oo ayagii isdileen laba wada dhalatay abdi kuwaysu ah wixii hadda waa laga soo gudbay soomaali waa soomaali un wax hadda caadifad ah iyo wax dhibaata oo dhex yaalla soomaali dhexdeeda ma jiraan oo aan ka ahayn dhibaatada dagaalqabayaashu ay wadaan taasna insha allah un lagu waaye waaye hadalka balisibal ana wax kuu sheegaya sugaanta aan ku siiya somalilan aan ku sheega waxay wax noqon karta sidaad sheegtay markaan anigu wax qabsado dowladdaydu xoogaysato cunaqabataynta layga qaado hub aan samaysto diyaarado aan samaysto somalilan aan markaas inta u yeeraa iraahdo waxa waaye soomaaliya dhinac federaala ay sal dhigatay awood aan caalamka kula tartamiyada kuwa gobolka ee bariga africa intaba waa leeyahay ee meel heblaan ku wada hadlaynaa nageyn adoon diidi karin ma fahanta horta sax markaa halkaas wada tagna beesha caalamka ayaa maaragtay arki karta 30 sano ayaad aqoonsi raadinaya marka waxaan ku leeyahay horta bal anigu aan wax noqdo adiguna meeshaada iigu qabirow wixii nabadgelyadaana ka shaqayso aniguna anaa isku maqan anoo wax noqon horta adigu wax ma noqonayso ma fahmi sax horta iga maqal waayo haddaba waxa weeyaan horta soomaali ma kala maarato ifham ifham soomaali ma kala maarato laakiin horta cama waxa weeyaan qadiyadda inaa sidaa inku u sharaxaysi waxbaa ka qaldan waxa weeye marka ugu horeysa somaliland markii jabhaduhu ay kaceen waati iyadu waxa la yidhaahaa dhulkeedii ciidankii dowladda ka saartay ma garatay 3 sano bay sugayeen ilaa 4 sano bay sugayeen inay xamar ay hagaagayso ma fahamtay xamar maadaam ay hagaagi weyday oo waxa la yidhaahaa majeerteen iyo hawiye ay ka farisan waxa la yidhaahaa majeerteen iyo hawiye ay ka farisan waayeen oo 24 saacadood hub isku dhacay markii dambena sheekadii ee hawiyo kaliya ay noqotay oo intaas sanadood aan sugayey demiyaan ahayn inaa baalkii liigar qaado ila somaliland markii 91-kii maal ore somaliland 96-kii baa la iclaamiyey 6 sano bayna sugayeen markii ay jabhadu kaceen deega maqal hadalka waaye marka deega maqal hadalka camo waxa weeyaan markii ay dowladdu ay dhacday 6 sanadood baa la sugayey okay 6da ka kaalay waxa weeyaan aniga maanta marka somaliland ahay dee khaatima state bay igasoo aftida igasoo gelisay aad tirahayn waa maamul ma garatay anigoo nabad ku nool anigoo nimankii dhulbahaante iyo nimankii samaroon iyo nimankii waxa la yidhaahaa warsangeli anigoo iska wato nabad ku nool ayaa intaa timi baa tiri waxa la yidhaha khaatima stood hoos iga soo gelisay anigoo markii horena wax tabanayay dad walaalanahay aan isku dad nahay ayaa hubdhubidi u dhiibtay aad tiri nimanka isaaqa iska soo rid oo dhibaato badan ay geysay ima qaldee aniga maanta waddankayga aniga diyaar imanka dadkan waxay soo taagan yihiin aniga maanta waddankayga diyaar uu yahay laakiin aduu diyaar ma tahay maanta waati markii la yidhi farmaajo uu yidhi waa wara hadlaan hadal baan u farinaa soomaaliya somalilanda soomaaliland u farinaa puntland waata markiiba soo gashay ay tiri annaka waa ina laga soo qayb geliya marka su-aasha taalla puntland ma dowlad keligeedba oo maamul keligeedba oo taaganba mise waxa weeyaan waa gobol ka mid ah gobollada soomaaliya marka xumaatadaas oo kale ayaa keenaysa inaa meeshii la sii noco nin kaaga jawaabaa horta su-aashaas ha puntland waxaa tiri maamul gooni u taagan oo dowladda isku sheegaya mase waa maamul ka tirsan dowladda federaalka
او madaxweynaha kaya farmaajo ها taas waa kaaga jawaab horta meeshaan waxaa ka jira soomaaliya nimadii صح si fiican شعبك aysan u fahmin صح Puntland dhexdeeda xafiisyo federaal oo dowladdu ay leedahay ama canshuur lagu qaado ama wasaaradda dowladda centralka ah صح ama booliis ay leedahay ama ciidamo military oo federaal oo Puntland jooga horta ma jiraan ma fahmin صح federaal anigu waan aqaanaa stateka hadda joogaba waa federaal waxay صح leeyihiin wax la yidhaha county waxay leeyihiin haddii la booliis waxay leeyihiin qaybo wax walbaaba federaalku ayaga maaragtay wixii la xalli waaye ayagaa u taagan ama waa qayb system gobolka dhex صح arrinteedu kaygana aan iskale kaagana kulelihi waaye markii dowlad soomaaliyeed oo hana qaado hadda midaan jirta ama mid kala timaada oo xoogaysato maamulada gacanta ku qabata صح la helo inta ka hore Puntland waxay u taagan tahay ayadaa garanayda laakiin maamul ma ahan ka madax bannaan federaalka waa maamul federaalka ka mida laakiin زين dhulka واي bannaanka ku واي taallo واي هاي سؤال بك ودينيا مانتا مركا ارتد امك قولضا انا وحا مانتا انا كي يجي وحيا وحياه بضن بن حسابين اللي عقب بضن وصومالي كبحا ما قرتي او العق عينك لقول لسي لها ايا ضد با انت جاكيت سوق الشدان يو كرفتات سوق الشدان اقونتو دي عقل قوضة كله بشي كل دولار يا كل يشم بقول يا صدح كل يو بشي اسكا قاطي يقو انا وحبه مدو سوكري مثلا امك maanta aad waxa leedahay Puntland ama Galmudug waa dowlad ka tirsan waa maamul ka tirsan Soomaaliya aniguna waxaan ku leeyahay maaha been bay sheegayaano lugna dibadda ku jiraan oo waa ka maanta hadduu farmaajo yiraaha anigu Qatar la shaqayn maayo amba Imaaraadka la shaqayn maayo waa kuwa soo istaageela farmaajo anaga kamana ma jiro waadiga ogeed Cabdiweli Gaasbari wuu dhaweyd markuu tagay Dubai waa ka yiri Maqdisho is not Somalia Somalia is not Maqdisho ma fahamtay okay maanta maanta adigu maamul baad degan tahay Mareykan baad degan tahay maada Mareykan aad degan tahay gobolka aad degan tahay dee madaxweyne ma laha wuxuu leeyahay maayar gobolka aad degan tahay wuxuu leeyahay dad dowladda hoose u shaqeeya oo dee waxa la yiraahdo waxa la oranayaa mesela managerka tacliinta education manager bay la baxaan ma garatay dee wasiir ma la baxaan waxa la yiraahdaa xildhibaano ma la baxaan waxa la yiraahdaa gobolka aad degan tahay ma jirto waxa la yiraahdaa agaasime waxa jirta waa maayarka horta niyo ma qadee ma qadee horta ka hadlay faham hay dhibaatadan hayda ku sheegta dhibaatadan hayda waxay tahay dowladdii Soomaaliya markii la aasaasay magac qabiila lagu aasaasay lixdameeyadii ilaa iyo haddana weli waxaan Soomaalidu ay u wada degan yihiin ay u kala nidaamka qabiilka markuu naga dhex baxo oo nidaam xisbiye badan iyo nidaamiye kale la helo ayaa horta haddii la isku waayo su'aal su'aal waayo su'aal ma ku wadiin karaa matala imika aniga iga soo qaadan tahay in saaqa ka kaalaba Soomaaliland haye an waxaan ugu hadlayaa aqliga Soomaalida ilaana ma fahamti ka bax gabooyaha ee samaroonka aniga ma qaldi aan waxaan ugu hadlayaa nin isaaqa iga soo qaadba ma garatay maanta aniga markay la yiraa anigu dowladda samaysay la yiraa Soomaaliland oo walaalahayga ila degan aan la heshiiyey oo maamul aan samaystay oo kala dambeyn aan samaystay oo gobollo aan samaystay oo calan aan samaystay oo ciidan aan samaystay oo buulis aan samaystay okay maanta aanugu markan waxa la yiraahaa aanu tagayo waxa la yiraahaa matalan allahumma salli ala nabi dowladda federaaliga ma garatay adeer markuu uu khaatima state iyo Puntland iyo Jubaland ifaham iyo waxa la yiraahaa yani aag ii xisaabi khaatim state Puntland iyo Jubaland waa saddex maamul soomaa waa hal qabiil ma garatay waxa la yiraahaa maanta Puntland nin isaaqa ma iman karo aag isaaqa hadda caynaba way degaan okay waxay degaan waxa la yiraahaa hadafnimo qaarba ka dega ma garatay dee maanta nin isaaqa ma iman karo Puntland ma oran karo anigu wasiir bas kusoo sharaxayaa madaxweyne kusoo sharaxaya ma garatay waxaa la yiraahdaa nin isaaqa maanta ma degi karo Jubaland ma oran karo anigu wallahi de anigu waan degayo xaqaygiiba rabaa laakiin Soomaaliland waxaa ka helaysaa nin gabooye ah waxaa ka helaysaa nin samaroona waxaa ka helaysaa waxaa la yiraahdaa nin dhulbahaanta ah oo wax ka ah waxaa helaysaa ciise
waxaa helaysaa waxaa la yidhaahaa yacni qabiilo badan oo soomaali ah dee. Marka su-aasha taallaa aan adiga ku weydiinaya, makaaga ama jawaaba su-aasha taalla aan ku horta, makaaga weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, okay, maanta aniga maanta nin isaaqa markaan idhaaho Soomaaliya waxay ahayd laba dowladood bay ahayd, maanta anigu waan soo fariisanaya kursigiyo saddex maamul oo daarood uu leeyahay ma garatay, saddex maamul uu daarood uu leeyahay, qabiilka daarood la yihahda, marka ka baxno MG waxaa runtaas ku sheegno, daarood uu leeyahay oo dowladdii systemkii 4.5 meesha ka socdo, dee anigu isaaq aadeen weligii madaxweyne ku riyoon kari maayo, waayo daaroodkii baa saddex kursi leh, hawiyihii baa wuxuu leeyahay laba maamul buu leeyahay, ma qaldee, laba maamul buu leeyahay hawiyihii, ma fahamti, marka anigu waxba ka heli maayo, ininkii baa dhaqaalihii qaadanaya, ininkii baa wax kasta qaadanaya, adeer anigu waxaan ahanaya waxaa la yihaha sawirba meesha ka ahanaya, marka anigu xoriyadayda maanta haysta waxay qasbaya dee inaad aro aan kaaga jawaabe ii kaadi. Waxaan ku leeyahay nidaamka federaalka oo hadda dowladda baiska u ah ayaad horta adigu xubin ka tahay, haddaad maaragta wasiir farfaafin, horta federaalka ayaad qaybtaadii libaax ku leedahay oo inta Soomaali wax ku qaybsataya, waxaa kuu soo haray Kismaayo oo Jubbaland wax ma ku leeyahay, haddaan isaaq ahay Puntland wax ma ku leeyahay, halaan kuu sheega maamulka ka jira Jubbaland haddii aad deegaan ku leedahay, ilaan dadku waxay iska soo xuleen salaadiin odayaal dadka matalo cuqaala oo beel walba leh, kabacdina ay nidaam hoose oo iyagu ay xal ku samaystaan dowladdii dhexe markii la waayey oo muddo la sugayey, baa waxaa dadku deegaanadu ay ku fakareen siday u samaysan lahaayeen wax la yidhaahda maamulo. Maamuladaas anigu hadda u qiilday maayo waa wanaagsan yihiin kumadii, laakiin waxaa la yidhi haddii waxaa la yidhi haddii sarar la waayo sambabo waa hili baa la yidhi, ma fahmi, waxaa ula jeedaa maamulay samaysteen galbidugtaas, waxaa la yidhi annaguna aan isku qabanno, dadkan aan iska qabanno oo aan annagu isxakamayno, annagu dhexdeennana aan ku heshiino, nidaamna aan ku samaysanayo horumar iyo waxbarasho iyo maamul bulshada wax u qabta, Puntland waa la mid oo waxay ahayd Somaliland kadib samaysa majeerteen iyo intii la noolba maamul samaysano isaaq anigu maaragtay soolcamo marka efahm camo hadaba adig eg waxa isku waaye su-aal maka weydiiya wasiir waxa gaaban baa ku dul wareegaysaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo war intay dowladda iminka dowladdii berigii carte ma qade dowladdii berigii carte taaga maqal hadalka dowladdii berigii carte la asaasay taaga maqal taaga maqal waxaa la yihaha berigii carte ilaa iyo maanta adeer kursigu wuxuu ka bixi laayahay majeerteen iyo hawiye, marka anaku ma suwar baa kanahay meesha imise ayaa doorashada soo sharaxay waxaa isaaq kursiorweyda kaale madaxweyne ka noqon haddaad doonaysid waxaa la yidhaahaa inay Soomaali isku soo noqoto waayaha mahad ee iminka wasiir waxaa la yihaha ku-xigeenka ah Khayri waxaa ugu dhigi weyden madax waxaa la yihaha wasiir ku-xigeenka waxaa la yihaha Soomaaliya waay adiga marna kursiga adigiyo daarood marna waxaa la yihaha madaxweyne u tihiin marna wasiir se kala bedelinaysid mase saa soomaalinimadu se kasoo noqono markaa mise waxaa mooday isaaqu dad dam inta yihiin oo indhala waxaa arki maayaan maya inaad ero halaan kuu sheegaa waxaa la yidhi nimankaa ree waqooyi iyo isaaqa iyo intii la raacan oo magaca Soomaaliland la baxay nidaamay samaysteen oo ayagu waxbay kuuskuusteen annaga Soomaalidan koonfure haddaan nahay dhibaatadan ku jirnaa waxaan soo marnay nidaam hogaamiyo kooxeed waxaan soo marnay nidaamyo badan abaara waddankii ka dhacay dagaalo xumaa meeshii iyo ahliyaha ka dhacay wixii waa kasoo kabsannay labadii ku wixii ka dambeeyey waxaa la yidhi warnimayow annagu horta aan isxalinno oo waxa hankii waxaa batay qabaa'ilada ka jira koonfurta hankoodiiyaa batay marka waxaa la yidhi horta bal annagu aan isu xalinno hadday ra-iisul wasaare tahay hadday madaxweyne tahay hadday wasaarada tahay macquula aan anagu qaybsanno Somaliland aan wax siino
ما فهمتك. واي انا بسؤالك انا واي هذا حلقه واي انا بسؤالك وديني يا عم جواب ليس المتارة قالوا او ما ليش ارجو تقول احنا مدحوين ضدك مدحوين انا وحي جوروي كوما دينا يا افر قالوا افر شو مدحوينها صومري وانا دارد ام بوحا ويان وهوي ما يسوى شرح لي إماتي يا كوتي سو جن كو كل شوقي سو شرحها مركب دور شل قارو ده دور شد صوت إيه صوت اي صوت غرامبا ام كسنت كي ما انت تن فرماج ما كل دولني ويل يرو وحال يرى اساقه او مالديني اللي يراهو ميانو سو شرحين حتى عقل آه. ليدي هنا دور الصومال انت سو نقطه ويل كاير اساقه صعب كما وجنتينا مدحوينا ودكتي سي تدكو قرتان انت اي صومال هاي تاهي واي اديga او هويا ده ايو كامباين ما شرتين ويلي ابتيجي اني وحال يرى اي دوشي اي حاريان اي لي صومالي بانا ده كاين كامباين ما كيف يدي عارف نيو ماشان شاف كهاد لاي مركي يدول او اي سعوتي ها لولتن كدور شلو ولي والله سعوتا هم علينا انا دلين شاف كويس عيلا دي شيء اذا ور والله انا كسر شايف كيس قدم سعيلين وحا نكا ولي عربها العق دبرك هو الامارات كان العكس او سيلينيسي غبي وهي لهان با ايا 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 وهي ايا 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 ودي دي الحاسد نمو كالجنوب وهرطة تكتب داية تمادد قبو ها مد هذا التاجن عن كهد لنا مد هذا التاجن عن كهد لنا ما فهمت نيك اللي هذا علي خليف قال لي هرجيس وتشوجا وانا ما ملكي هراء قاسم صح ما له والبنا انتهى له يرى اساقه ماشي انا يوتر ديلان ما فهمت صح وهذا هو تعالى انت ابو قال لي يرى ما هذا لكن صح من اللي يرى هذا عار او كم هذا وتانا ما عنده ويدوات وكنت اتكلم اي مجالات انا وقبقبي ما هرت ما فهمت صح مركا انا وهرت دولكا كوفريد وصومالي مجاله انا انت مجد صح لكن انا وقوي ولقي متي صح هرجيس متي صح ومال لان انا مال احمد متي لكن وحا كايستا تصور وناكسن لكن وعن عم بطي عم عن عم بطي هرتا لكن واي هرتا انت يا ريس عليك سومالا اكو ولا شرحه اريرا اكو شرحه وحا ويان امك اه مسبيتي وحي دسكو هو كعسيهم او نظام كي يخلخل وحو جرا مقرتي او برغي هوري سومالا انت انا مسبي حيمن عندنا ما يدعون جيرين شبه هذا ما يجيرين دباته بدا ما يجيرين مقرتي هرتا وحا كو صح شيغو waxa weeyaan Soomaaliland ninkii ugu horeeyay ee qabsaday Ciqaal wuxuu ahaa nin waxa la yiraahaa siyaasi buu ahaa ma garatay صح nin siyaasina صح shacabka uu la dhaqmi karaa saasu ku asaasi calankii iyo wadankii iyo dawladdii iyo wax kasta ma garatay uu la magacbaxay Soomaaliland ma garatay isagaana soo saaray de ma garatay ninkii ku xigay wuxuu ahaa nin la yiraahaa Riyale Riyale wuxuu ahaa nin ka shaqeeya CID-da Soomaaliya ku shaqeyn jiray waa nin de dadka waxa la yiraahaa maskaxdooda garanaya Soomaaliland buu hubka ka guray waxa la yiraahaa uu ku guuleystay waa nin dad la dhaqmay de waxa yimi Siinaayo Siinaayo wuxuu ahaa wasiir buu ahaa marka waa nin sidii dowlad loo wadayo iyo sidii shacabka loola tacaamulayo waa nin yaqaana laakiin Muuse Biixi de nin siyaasi ma aha Muuse Biixi wuxuu ahaa ciidanka ayuu ka shaqayn jiray waxa la yiraahaa Soomaaliya ma gartay nin military buu ahaa markuu military nimada ka baxayna oo jabhad buu galay jabhad markuu galayna hal mar baa wasiir loo dhiibay arrimaha gudaha waa kii dagaalkii habruhay bloomen waayo ninka askari military markuu yahay waxa weeye hadalkayga maqal yaa ima waxa weeyaan cadceedtaas liintaas ka cabaysa waa ta imika ka socotana ma garatay marka markuu maashan imika Soomaaliland waxa ka jirta nin baa doonaya inuu kaliigi taliyo ma garatay oo ciidan ah siyaasad ma yaqaano been ma yaqaano hadalka toos ugu taabanaya ninka siyaasiga ee Soomaalana virtual chair ka saas ugu koraya ma garatay waayo amar buu yaqaanaa amarka waa inaa dawladda la maqlaa ay ku soo karin ninkani wax kale ma yaqaano horta mowduuca aan u ahaa Soomaali ma kala ma aha adaa ku wada qadee hadalka ku wada kala ma ma aha anigu ku bay arwo waxa ku sheegay Soomaaliland maanta khalkhal ka jira waxay tahay waa taa marka xalkeedu waxa weeyaan mushabbiix intu dhameysanayo hal iska samro markuu tagana ninka cirro ayaa siyaasi ah oo Soomaaliya la heshiin kara siyaasadna ku wadi kara laakiin ninkan waa siyaasi farmaajo waa nin political ah waa nin berigi hore safaaradda Soomaaliya ka shaqayn jiray ma fahamti marka nin siyaasi ah iyo nin military ah ma is fahmi karaan
isaga laftiisa muuse biixi isagaa lahaa maalin dhaweyd farmaajo cidna ma u jawaabo, farmaajo waa nin dictatoria, waa nin saasa. Markuu farmaajo ku yidhina kaalaas la hadalno, waa kii markiiba yidhi anaku ninkaama la hadlinibe, waayo wuxuu doonayay markii hore tula hadlo. ne horta alaan kuu sheegayaa ma midda Somaliland iyo anaga waqooyi koonfur markii loo hadlayo mase midda anaga koonfurta dhexdeena horta anagu ninkii la yidhaahdo waad ka sheekaysay Muuse Biixi waa nin ciidan oo aada jeegtay Farmaajona horta nin ciidan u ahaa kaartada maaragtay labada u jeexanba iyaga og waxaanse kuu sheegaa shacabka Soomaaliyeed ama Hargeysa raas caseer ilaa raas kambooni meel kasta ha joogeene kalama maarmaan oo nin walba meeshu rabuu ku noolaan karaa waxa qadiyadda Soomaalinimo la yidhaahna dadka ku weyn waxaan kuu sheegaa marka 30 sano muddo ku dhawaada canugii dhashay wuxuu jiraa 30 sano maanta waxaa lagu tallaalay oo Faysal Cali Waraabe iyo raaca sheegaydii Muuse Biixi iyo nimankaas waxay ku tallaaleen waxa la yidhaha Somaliland nimo ma faanta horta zen okay waa su-aal ma ku wejin karaa gabar su-aal ma ku wejin karaa ikaad horta gabare waqooyi oo isaaqan shukaantanaya habeen dhaweed naagaanta ay timid ay tir wariyaha kani ma walaweynkiiba ma faanta ma cusurnimada intaa laag sax ma ii sheegi kartaa waxa lagu tallaalay ama meesha waa nin ree koofro sax meeshay gashay balfiiri horta qadiyadu meeshay gashay meel xun ay gashay sax oo way halleeyeen nimankii dhallinyarada ah waxaa la yidhi war kan ma qalaad weyna ma walla weyna ma reexamar baa ma fahanta horta ka gudub midda annaga aan isku haynaa kuu sheega annaga ree koofra midda aan isku hayno waxa waaye nidaamkii qabiilka waa laga soo gudbay maamulada hadda aniga markaan fiiriyo maamul deegaan ahaan uga tirsanaha jira dadka deegaanka jooga maamul kastaaba qayb cid walba ay ku leedahay federaalkana waxaan ku leeyahay maalintii aan dareemo in layga sido oo la yiraahdo qaybtii federaalka aan ku lahay waa iga maqan tahay waa ka doodaa waxaan iraa xubintaas aan leeyahay halaysi marka aniga galmudug ahaan aan wax qaybsanayana waxaan iraahdaa waxba iga maqane qaybtaydii halaysi horta marka waxaan kuu sheegayaa midda farmaajaan kaaga hadla farmaajo 2017-kii ayaa madaxweyne loo doortay wuxuu yidhi waxaan qabanayaa dalkaana nabad ka dhigayaa laamiga amnigan samaynayaa doorasho hal qof iyo hal qod iyo hal codahan gaarsiinayaa dalka argagixisada waddanka ka xoreynaya halaygu fiiriyo ma faan sax laba sana dhamaan rabta ma faanta horta labadii sano ayadoo dhamaan rabta mooga aniga 2 sano iyo bar iska dhamiya mooga I don't know 2021 doorasho dhacaydaa la sheegay sax waxa ka dhimana waa wax hal sano iyo tirsiya sax intaas waxa uu ku qaban karaa maanta iima muuqdaan oo xamar waxa ku dhimanaya waa dhalinyarada iyo aqoonyahanada ganacsatada dadka deegaanka oo Muqdisho u dhashay maalin walba hal doorkooda la dilaa inta aan la ogeyn badan inta kaamaradu qabato ama saxaafadu ay sheegto iska dhaaf laakiin inta magaalada gudaheeda ama tuug ku jira amni darro u dhinta ama hadii la cadaalad darro hadii la ku reeyaan loo dilo ama ay dilaan kuwa wax dilaa ama dawladdu qaab kale ay u mishinto oo la dilo horta aniga mar walba dhibana ah ma fahanta horta waxa dhibaatada kuwad ay haysataa waa reexamar anuu reexamar ah sax ma fahanta horta maalinta qarax iga caloosheeda ka dhex dhacana kan waqooyi jooga iyo kan meel kale jooga wuxuu leeyahay xabar baa gubanaysa waxa dhimanayaana waa ilmahayga waa hooyaday waa walaalkay waa abtigay xal aan gaaro la iima ogola maamulka gobolka banaadir ninkii madaxda u ahaa ayaa hadeer maanta hadii la ku rooyay asagii ay biyihii ku yimaadeen sax oo awal loo diiday in maamulka gobolka banaadir ciidamo u gaara ay yeeshaan amni gooni ayagu ay samaystaan maqaamka xamar laga hadlo hawiyo waxa waa ayaga majority oo magaaladii degana ay ilmahooda ay cishtaan qofka dilaya lasoo sheego nidaam la sameeyo xaafad orientation loogu sameeyo la iska soo bixiyo dhibaatada dadka haya dadka la yiraahdo kaca oo dhulkii amni ka dhigta anigu hadda maanta hadda garowga tago ama aan Hargeysa tago yuu yahay laylay sax waa hawiyan leo sax
maanta markaan tagay meesha la yidhaaha qardho waxaa la leeyahay intuu ka yimid xamar ma fahan صح hoteelku ku soo degay yaa mas-uul ka ah صح xaguu seexdaa ma fahanta صح warka laakiin xamar maanta hadda adiga cadnaani haddaad kawaan ka furato oo aad tiraada guriyaan kiraysanaa kawaan oo dadka lagu qaado ninka jooga ree xamarka kaa kiraysana wuxuu kaa qaadanaa lacagtaada wuxuu ku leeyay waxa rabta ku qal waay su-aal maka weydiiya waay hadiyadiyaa naga waay su-aal maka weydiiya ha dadka ha marka yaa khaldan ma adigaa khaldan ninkaagana hawiye mise soomaalida kaa khaldan maadaa qoortaada u dhiibay maadaa qoortaada u dhiibay oo albaabkaaga u furay cid kasta meeta iska soo gasho kii khamriga cabay sharmuudadii kii wala kii maarka ahaa inta albaabada u furtay ma garatay oo weliba waay caasimadda ma la bedeli karo dowlada maayaana arag iminka ma layga bedel maqate iminka inaka eg tiisiyaad barre hadday tahay dowladdan mise ama dowlad federaaliya laba kala saar hadday tahay sistemkii siyaad barre xamar waa caasimadda soomaaliya ma garatay cid walbaa timaad cid walba waa sistemkii siyaad barre waa dowlad awood keliya leh meel keliya laga maamulo ma garatay laakiin meeshan waa dowlad federaaliya macnaha waxa weeyaan maadaam ay iyagu maamulo samaysteen nimankii daarood ay samaysteen nimankii isaaqna ay samaysteen maamulo oo nin kastaba albaabkiisa soo xidhay adiga marka tahay nin hawiyaa waxaa kuu diiday inaad tidhaahayd adeer maadaam ay boosaaso naba tahay amba gulmudug ay naba tahay adeer caasimadda iyo madaxweynaha ilan xafiis yar buu baahaya xafiiskaas siiya oo aniguna albaabadeeda soo xirnaya waa isdhisaya waxagii baan anigu isdabdabaraya oo qofka amba sidaa inanku maamulo u samaysta naba u samaysaanna aan samaysta fursada ila siiyo oo shan sano laga dhigo waxaa la yidhaha gulmudug shan sano laga dhigo waxaa la dowladda saa ku dhaqma ma ogtahay dowladda ayaa ku dhaqma maya horta federaaliga federaaligafahamtaamo federaaligu markay dowladdu ay tahay meesha dhibtu ay badan tahay caasimadda waa lagala raacmo laakiin ininka hawiye marka ininka hawiye marka aad tihidiin adeer dadkan way nagu shaqaysanayaan waxaa lagu shaqaysanayaa anaa kuu sheegaya oo amnigiina waxa xumaynaya number one waxa weeyaan ninkan puntland nin wuxuu samaystay dowlad lix iyo lixdan xildhibaan buu leeyahay madaxweynu samaystay wuxuu leeyahay wasiiro wuxuu leeyahay ciidan wuxuu leeyahay boolis ma garatay ninkan gulmudug waa si la mid ah ma garatay anigaygii miskiinkaa ee xamar joogay ayay leeyihiin dowlad baa kugu dhul samaysanayaa oo soomaaliya la yidhaaho calanka soomaaliyana adiga ayaa inoo haynaya laakiin anigu ninkan puntland aan ahay calan gaara baan leeyahay markaan carabaha amba shirkadaha la heshiinayo anigu waxaan ahay dowlad banaan baxsan baan ahay laakiin adigu marka hawiya aad tahay adigu waxa ay tahay ninkaa ilaalinaya caasimadeydaa yar maalin kastana ku qarax maalin kastana ku dhimo laba boqol iyo siddeetan xildhibaan ayaa dushaada la dul keenay oo nin kastaba 3,000 qaadanayo wasiirada markay soo baxaana nin kastaba waxaa la yidhaha intaas 1,000 uu qaadanayo dhaqaalahaaga xaggaasaa lagu baabiiyey ciidan ma lagu dhiso waxaa la yidhaha maantada hadda xamar hadda puntland aad tagtid ninka hawiye markuu tago ma lagu ixtiraamo ma lagu qadariyo hadduu soomaaliland tago ma lagu qadariyo ma lagu ixtiraamo hadduu jubbaland iyo meelaha qabto saasoo kale ma lagu qadariyo laakiin adigu albaabkaagii cid kasta waa u furtay waxa ladhaha walaalayaal taa ma laga rabo adeer waxaa la doonaya albaabadaa soo xirisid dowladdu waa dowlad federaali ah waxaa la yidhaha farmaajo waxaa la yidhaha xamar maaha un soomaali o dhan baa iska leh maaha adeer boosaaso soomaali baa leh waxaa la yidhaha gulmudug soomaali baa leh waxaa u diiday gobolada kale inaa safaaradda la geeyo iyo dowladda la geeyo intan anigu ninkii qarxinayay inaan iska qabanayo cadnaanow anigu horta hal maadaan kuu sheegaa horta mawduuca ah caasimadda xamar ha laga raro laguma soo qaadi kartidoo waa in logic wax hadda aan ka hadlaynana maba aha maaha waa laga hadli karaa waa laga hadli karaa qaraxa waxaa ku keenay inaana caasimaddi baa tahay anigu oo maskaxdii baa laga xaday ninka intuu baasoosmaqade ma kaa yeeli maayo camu ninkan daarood intuu 3 maamul uu dhisto iyo ninkii isaaquna intuu dowlad uu dhisto uu nabad samaysto anigana caruurtaydii iyo dadkaygii 24 saacadood la qarxinayo oo weliba markay dowladda israaha soo kac xildhibaanadii laga soo doortay maamuladaas amba israaha meesha dhaqaale u samee amba wax u samee
anbu waxaa la yidhaahaa ukraine ugu soo geli inay aniga maamuladii cunaha iyo lugahata qabtaan ay bad sidii nin lugaha iyo gacmahata la qabtay bad lagu tuuray dhaqaaq saa u dhaqaaqi karaa horta niyow hal maada kuu sheega xalka xamar wuxuu ku imaan karaan kuu sheega aniga caasimad iyo midna toona iyo haygala hadlin aniga adigu waxaan u wada hadlaynaa nin reer waqooyiga iyo nin reer koonfura iyo laba qof oon kala maarmin markii maanta nin yahay uu ila hadlayo horta wixii jiraan usu bandhigi karaa waxaan dhihi karaa niyow adiguna waxaasaad ku qaldantahana waxaas laakiin markaan ka hadlo waxa iti nin reer waqooyiyaan ahay xamaro waxaad u xasili lada balaayada ku haysataa maxay ma fahanta horta balaayada ay haysataa kuu sheega dadka muqdisho joogaahi waxa waaye waa dad gob ah waa dad soomaalinimada jecel waa dad haddii ilaahay ku roon yahay nidaamkii dowliga ahay iyo ay ku brogaraamsan tahay haba laystulo dhulka ha burburo laakiin qof ree xamara markaad 3 sano saaxiib tihiin kabacdii uu ku weydiinaa ku leeyahay inay qola maataa ma fahanta horta saddex sano markaad saaxiib tihiin uu ku leeyahay niyo maantaas baranno ama adigoo arrin baa laysku keenayaa mar laakiin adiga cadnaana maanta markaan isku aragno meesha la yidhaah hargeysa ama bowrame waxaad leedahay horta ninkaani yuu yahay ree xamarku waxaan kuu sheegaya waa waxay ku heli karaan nabadgelyo kow in ay xaafadahooda meelaha dhibaatadu ay ka jirto meelaha balaayada lagu aruuriyo dhallinyarada dadka disha waxa dulmiga wada oday iyo wiil iyo gabar inta soo istaagaan ay yidhaahdaan xaafadan anugu dhegan aan iska baarno guddi ay samaystaan xaafad walba oo dowladdu ay og tahayo dhallinyarada degan lasoo xisaabiyo ma fahanta horta magaalada waxa dhibaatadana haysataa waxay tahay ninkii amniga sugi lahaay oo tuutaha watay magaalada keligii 5 ama 4 ma dhex qaadi karaan inuu gaari technika kor saaran yahay uu xaafadaha dhex maraayo ama shashan isku waardiinayaan gaari dadka bulshada oo xamar jooga aan bislay waay su-aal ma ku weydiin karaa ma kala soo baxda kaa su-aal xaafad ka tirsan markaan tago boorame ama hargeysa gabadha isaaq ah oo haddii ilaahay kuu reeya cajiinka loo soo diraa waxay leedahay nin cayimi sax aniguna haddaan ree xamar ahay maanta haddii gurigaan u degan madfac lagu xaraysanayo habeenkii dadka lagu dhibaataynayo balaayo lagu abaabulaayo dan kama lihi oo waxaan leeyahay war waxaani maxay ma dhahaayo odayaasha deegaanka culummada dadka xaafadaha degan intay isu yimaadaan ay yidhaahdaan horta anna waa nadiifino xamar waa 16 degmo waaweyn 16-kaas dadka degan majoritigoodu waa hawiya waa habargiri waa abgaal waa murusade waa xawaadle inta degana waa in la taallo waaye ma fahanta horta wiilashooda shalay isbaaray dhiga jireen qaarkood waa laga qaaday waa laga ceyiyay nidaamkaas waa burburay hadda waxay taagan tahay dadku shacabka ahi wasaarad uma shaqo tagaan wakaalad uma shaqo tagaan dowlad mushaar kama qaataan waxa waaye dhaqaalihii waddanka waa burburay ninkii marka dhibaatada samayn lahaa oo dhallinyarada dhibaatada samaynaya waa 3 qaybood waay waa nin dhallinyara oo hooyadiis iyo aabbihiis guriga ay baagamuuddo ku yihiin oo inta aqliga laga sirtay la yidhi niyo hawshaa noo fuli midna waa nin ladan oo qabiilkiisa ka tirsan oo magaalada degan oo maaragta ganacsi ku haysta oo wixii isdilaya aan shaqo kulahayn maalin dambana asagaa dhib ku dhacaa ninka saddexaadaa kusoo haray waa nin deegaanka oo dowladda ka tirsan oo gurigiisa aan imaan karin oo islaadaan hadda maanta dowlad hadduu macalin ka yahay hadduu ka yahay ciidan hadduu ka yahay xaafiis haye gurigiisa uma hoyan karo sababtoo wuxuu ogayaa dadka xaafada jooga inay dad bahala galeen ku jiraan marka dadka ree xamarka waxaan leeyahay war intay isku laabataan war niyow waxaan lagu maadsanayaa waa annaga kan kismaayo jooga kan hargeysa jooga kan garowa jooga wuxuu ku leeyahay
warma reex amar baa tahay warma dadkii halaabayba ummadda isqarxinayo de waa hadalka waa istaashata lagu de waa runta camo dadkii salaama camo adu ma runba toona sidan kuu sheego mise been intan kuu akhriya sida waxa jira daaroodka iyo isaaq aan ku amaano adeer ana runta kuu sheegaya waxa weeyaan aaniga ag anigu imka xamar baan deganahay gurigaygii waxaa la yihaha imka waxay ku leeyihin xamar waa caasimadii soomaaliya maadaam xamar ay tahay caasimadii soomaaliya aniga madaxii ga saartay soomaaliya magacii soomaaliya calankii soomaaliya ga saartay maamul goboleed dadan waxaa laga rabaa ciidankoodii oo dhan intay keenaan si dadkan aan ula dagaalamo waa haddaa la rabaa dee magac soomaaliya iyo caasimad soomaaliya intay socoto laakiin aniga taydii baan dhisanayaa deega maqal hadalka camo hadalka hadalka horto aan kuu sheego laakiin anigu caasimadaydu baan dhisanayaa goro waa dhisanayaa boosaasa dhisanayaa gulmudug baa dhisanayaa adduuniyaa dhisanayaa marka anigana inankayga aqarxo caruurtayda jaamacado aan usaya waxbaan u samaynayaa hadhow tale waxaan oranayaa wallahi reer xamarkii hadalka intaa lagu yihaahdo qonimadeeda ay laga arkay adeer waxaa lagaa rabaa runta inta lasku sheego ma gartay adigu soomaali oo dhan adigu ma ka tihid wakiil hadday wax kula qaban waayaan adeer waxaa tiraa xukuumaddanba ma rabi adeer aniga maamulkaygaa samaysanayaa calankaygii baa samaysanaya soomaali adeer cidi ka fiican ma jirto iskuulladeeda caruurteeda imika 200 waxaa la yihaha 280 xildhibaan baa ku dul fadhiya waxaa la yihaha nin kastaba $300 u qaato waxaa la yihaha nin kastaba waxaa la yihaha gaari iyo nin ilaaliya uu qaato ma garatay adigana ninkii ku ilaalinayay ciidankaagii booliska ku ilaalinayay waxaa la leeyahay $100 baa siinayna oo weliba marka baarlamaanka la soo dhigo ayay nimankii waxaa la yihaha hawiye anba waxaa la yihaha nimankii daarood anba isaaq iyo ee joogay oranaya may ka daa lacagta yaa loo badan waa timaan dhowada arkaysa ay qaardiidsanaayeen ay lahayeen ciidanka waxaa loo siinaya lacag badan ninkii ku difaacayay marka adiga lagu leeyahay adiguna dul fadhidid dacamo adigaa qaldan adigaa qaldan adigaa qaldan ka kac hurdadan adeer soomaali ninka yaani mushkiladda kuweyna ku haysataa adiga nin majeerte la yihaha maskaxda kaa qufushay yemiin buu ku oranayaa yemiin baa u carareysaa bidix buu ku oranayaa bidix baa u carareysaa marka ninkaa iska reeb adeer saddex maamul bay ku dul samaysteen iyo ciidan bay kumaqde saddex maamul bay ku dul samaysteen saddex maamul bay waxaa la yihaha jaamacada ka samaysteen saddex maamul ba waxaa la yihaha caruurtooda iskuul nabad ugu tagta adigan intaa lagu dul keenay maa xildhibaanadu intay ku dul keeneen ayay maalin kastaba laysku ka qarxinayaa lacagtaadii baa la cunaya adeer xildhibaanadan iyo madaxweynahan iyo wasiirkani lacagta xagay ka keenaan waa lacagtii caasimadda soo ma hadde lacagtaada adeer la soo noqo farmaajana adeer gurowe iyo boosaasa iyo meelaha qabto maxaa ku waalaya horta hal maadaan kuu sheegay war aniga maada hay sheegina waa qadatiin adeer hawiye hawiye adeer waa qadatiin runta cid ini sheegtaa weydeen war idhegeysto hawiye war hawiye ka hadli maayo waxaan ku leeyahay marka magaca xamaraan ku hadlaxamar deega maqal xamar inuku miyaana ugu badnayn ninka lugtu go-aysa gacantu go-aysa miyaana adiga ahayn ninka caruurta ka agoontay iyo aabo waaye iyo hooyo waaye adiga miyaanu ahayn ninka maanta soomaaliya hog ku dhacay adiga miyaanu ahayn dee adeer runta isku sheegno niman kale iska soo cayri nin isaaqoo maqal nin isaaqoo hargeysa waxaa la yidhaha nabad ay tahay oo xildhibaan lehoo oo wasiir lahoo madaxweynihiisuna xagga afka buurayo aniga wuxuu iga dhex samaynaya xamar wallahi haddaan xamar joogaa re xamar alla waa eri lahaa wallahi cid kastoo isaaqo oo iman lahayd waxaa la yihaha xamar baxa baa ku oran lahaa naga dhaafa marhorta hadda ku sheega anigu xal doonaan ahaye horta xalka aan doonayaa war xalka gurigaaga hagaaji xalka gurigaaga hagaaji adoo gurigaaga burbursaya baa leedahay soomaaliya soo taagan tahay gurigaagii baaba qaawan gabdhahaagii baa dhibaato haysataa ilmadaadii baa shaqala horta horta idhegayso madaxa meel ka sarraydoo la salaaxaayo ma jiro caasimadda muqdisho dhibkii gaaraa qof walba oo soomaaliya ku nool hargeysa ha joogo kismaayo ha joogo ayay horta magacaas damaj ku noqonaa qof kasta oo soomaaliya wixii xamar ka dhaca qof walba soomaaliyay dhibaatadaas ay ku dhacday war aniga dhibaata may hayso war anigu wallahi anigu runta kuu sheega adeer anigu kuu damqan maayo maqalde war caalamka ka bax anigu nin reer burca baan ahay ninkaa reer soomaaliya wallahi ana kuu damqanin waxaana kugu damqanayaa liis caruurtayda iskuul bay tagtaa adeer waxaa la yidhaha jaamacadayga baxdaa markaan safrayana etoobiyan qabtaa adeegayga kasoo qaataa
ما قرتي عرفتي داسان افك ويرا دغتا ما قرتي ماشي ايا كسل عيادر هذا كسل عي نينك بوتلان ادو شادي بو اسغو وحال يرا كلها عالكي سومالي بانهي ايو مالك سبا ديبيو يو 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 مالك سبا قبتا ايو بزنسي سي وخي كشقيستا ودنيس كشقيستا نينك ان جي يو نينك داروت كشقيستا وحا اديك والي هذا دنتا ايغو marka goreysa danta ada marka eegatid ay Soomaali hagaagaysa marka adigu wax noqotid ay nabad uu noqdo horta aniga dagaa maahay horta dagaa hal mar isii waa ku sii de waxa kala hadlaysa wax caatifad aad yar anaku caatifad ma naqaani ma ku dam qariid yaad qarax amba isii fal qon ra hamarku dagayso ra hamarku waa dad lab xaran wallahi billahi sulla waa dad lab xaran waa dad qabiil aqoon waa dad qofka la dariska aqoon waa qof dibaatada qofka u geystay aan la aqoon markii sharqan ama jabaq agtiisa ay ka dhacdo waxa waaye meesha wax ka dhacaan uma cararay gadaal u cararaa laakiin adigu marka aad u isaaq aad ku hadlay horta Puntland ilaahay ku tusay oo waxa waaye ood wadaagaad la tahay waxa waaye waxaan ku waydiinaa xamar dibaatada haydaan ku sheegaa xamar muddo 10 iyo 12 sano ka badan horta ajnabiya degan oo ciidamo waxa jooga mushaar ku qaata oo wuxuuda helbooda meesha ku bislaysta ma fahan mushaarkooda la qaata dhowrka kuna ciidankii Soomaaliyeed oo militaryga lahaa oo booliiska lahaa oo asluubta lahaa oo cid walba lahaana horta lacag ma qaataan kan la soo qoro oo la keena $100 wax ka yar la siiyaa biilkiisa saabuuntiisa kuma filla qoys uu ku biilay iska daaya horta sharafta meesha nooga yimid aan ku sheegay haddii dowladdan tahay iyo haddii tiko reedeba tahayba anu marka farmaajo wax ka sheegayo waxay tahay marka dadka deegaanka jooga xamar ay wax qabsadaan oo arkaan inay yihiin dad banaan baxaya dad maanta qofka laga dilo u soo baxaya war shimbiraan ku dhahay markii hal shimbir laga reebto raqdeeda meesha ku dhacday waa taqaana laa xamarku markay fahmaan dibaatada hayda kasoo banaan baxaan kooda la dilayo ay ka samrin hadda dibaatadii maanta dhacday shalaydan qoyan shimbir markii la joogo waa la ilooba mid kale hadda sawno kula dacab sawno kula de sawno kula iika ha sawno kula waxaagi waa iska socda waxaagi adiguna waa hurdaa adeer ka kacmeysa hurdada war hadda aan ku sheego waxa aniga aan la tiifan ku sheega mid waa mid aan ku dhahay dhaqaale waa layga xayiray sax odaygii hawiye oo hal jiray hotel uu ku jiraa baa lacag dhigay sax ciidankaygii dagayso ninkii ganacsatada ahay oo xamar joogay oo cid ahay waxa waaye oo dadka deegaanka ahay laba canshuura laga qaadaa dowladuna waa ka qaadataa madaxjabisna waa ka qaataan ma faham dibaatada hay'adaha ku sheegaa oo kale maanta markay wax dhacaan oo dibaato ay dhacdo qofka wadada laga xiraayo oo bulukbaalkii lagu goynayo dhagaxa oo ilma naag xamar joogta maba ma dhali kartaa li banaanka ma uu soo bixi karo sax ma fahanta horta hadday saqda xaqoola qabato isbaara horta la sababtana waxay ku dhacday waxa la yiri meesha balaaya ku jirtee naga ooda anaguna aan nabad ku jiifno sababka marka dowladda waxa weeye anigu horta wax aan ku eedeynayo waa wax dhaafay ummadii dhana eedeeyay waxay yiraahdaan waxba ma qabtaan waxay yiraahdaan xaqay ka shubteen haddii waxa la yiri war la qabaa xiisa ma leh sax laakiin midda aniga ay hay'adaha ku sheega waxa uga bixi karaa inaan anigu dhalinyaradeeda aan hadii la ku raad dhibaatada gaareeda aan nidaam u sameysto sax maamulka gobolka Banaadir aan ciidamo gaar ah u sameysto mushaar gooni ah oo u soo dhaco beesha caalamku lacag bilyan dollar ay bixdaa sax way tiraada ciidamada waxaan siinaynaa dawladda Soomaaliya xagee aadaa ee maamulada qabataa maamul ma qabatay maamulka lagu dumiyaa war aadare maqal harta wax yar aan ku sheego maanta adiga madaxweynaha ka dhignay ee maqal de aan wax yar basita ku sheegaya inta labada lugood iyo labada gacmoodta ka iga maqal de harta iga maqal amma xilli Xasan Sheekh uu joogay 43 qarax ba xamar ka dhacday sax hadda farmaajo uu joogo 90 ba la marayaa leegu yiri anuu ma tirin mana aqaan laakiin dadka ka soo xusay sax ma fahan doorta bab halkan ku dhufo laga ma qabto qaba balaayo waxa la yiri balaayo waatana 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 hadii la yiri aakhirka buulkaaga soo gashaa
هذا ka hortagi صح يا عمر افهم افهم عدبه عمر انا كان سي هذا waxa weeyaan marka ugu horeysa ama qaladka in kale anu saan ku sheegay anu kala leexan maayo hadalka ma garatay waxa deega maqal deega maqal amo maanta maqal deega maqal amo hadalka charles charles madama ku sii ma fahamti waxa weeyaan marka ugu horeysa farmaajo waxa weeyaan muddo 4 sano la sii harta madaxweyne 4 sano ay ku filantay horta ma jirto ma garatay ninka ku jiraa madaxweyne baan ay 4 sano wax ku bedelaya waxa ku sameynaya waa been Soomaaliya gabigeedaba sistemkeedaas uu qadayay waayo madaxweynahan marka ugu horeysa 4 sano wuxuu ka shaqeynayaa madaxweynihii hore wuxuu dhaxgalay wuxuu sameeyay wuxuu siyaasad wuxuu ayuu ka shaqeynayaa ma garatay waxa la yiraahaa marka ugu yaraa 3 sano 4 sano ka qaadanaysa ka bacdi buu bilaabaya inuu ka shaqeeyo waxa la yiraahaa wuxuu isagu ku ballan qaaday ma garatay laakiin dhibaatada weyn ee Soomaaliya jirta waxa la oranayaa madaxweynaha imanaya waxa la yiraahaa 4 sano buu leeyahay afar sano wuxuu qabanayaa ay madaxweyne horta ma jirto qodobka labaad madaxweyne yaa baabiyay waxa baabiyay waa maamul goboleed ma garatay oo federaaliga oo qalad loo fahmay ma fahamti maanta farmaajo hadduu shiraa wax qabo oo wax samee dini baa xaggan u fadhiyo libaaxo bahala ma garatay xagga waxa uu fadhiyay axmed madoobe oo kiinya la shaqeeya ma fahamti xaggan waxaa jooga waxaa la yiraahaa kii gulmudug oo isaguna carabaha u shaqeeya xaggan waxaa hor jooga nimankii Soomaaliland oo waxaa la yiraahaa maalinka soo foodo wada ma garatay madaxweyne meeshiina waxaa la rabaa dowlad taya leh dowlad laga dambeeyo maadaama maamulkii gobolku aan uu sistemkiisu uu qaldan yahay uu dowladda uu doonayo inuu isbarbar dhigo ma garatay oo aniga madaxweyne diini baan ahay madaxweyne farmaajo aniga wuxuu saayay la dhaqmaya ay tahay oo labadu waa laba madaxweyne ay yihiin de aadan weligeed hagaagmaysa adigu baa burburi ninkaagan hawiye adigu baa ninkan diini waxaa la yiraahaa waa nin daarooda ninkan farmaajo waa nin daarooda ninka meesha ku baaba'aya ee lasku haysta ee saddex maamul ay saa u cunaya dowladdii ay ka hortaageen waa adiga ma garatay farmaajona wuu iska tegayaa ka kala imanaya sagaasha baa ka hadlaysaaye 110 bay noqonaysaa marka aadan waxaa la rabaa inta horta lasku sheego oo ah war hawiyow tashada maamulkiina gacanta gashada dowladda soomaaliya aadiga waxaa la yiraahaa wakiil ma ka tihid mas-uulna ma ka tihid adigu waxaa iska mas-uul tahay waa caruurtaada iyo nabadooda siday iskuulkooda ay farii ugu tagaan taasina waxay imanaysaa waa caasimadda oo laga raro oo dee nimankaa loo geeyo iyagu waa waxaa la yiraha mas-uuliyadooda qaada boosaaso waa caasimad soomaali iska leedahay waxaa la yiraahaa garowe waa caasimad soomaaliyeed waxaa la yiraahaa jubbaland caasimadeeda waa caasimad soomaaliyeed maaha un intaan anigu iska dhaadhiciyo aniga caasimadii soomaaliya waa waxa xaggaa ku dhigay maanta waa lagu dulcunayaa lacag waa lagu isku qarxinayaa caruurtaada tacliinna heli mayso waxna heli mayso nimankan iska foge xildhibaanadoodana dee xaggaa ka bixiyaan ma rabni lacagtooda adaa waddankaaga markaa ka turuushid caasimadada markaa ka turuushid nabad ay kuu noqoto markaasaa la jaanqaadi kartaa maamulada markaasaa kelmad yeelan kartaa markaasaa xataa ninka madaxweynaha ee ku yimaada ee caasimadda marka ay noqoto ninka maamulka iswalwaala waa qabsan karta waayo adigii baa nabada adigii baa difaaci kara laakiin adigii baa gurigaagi baaba'ayahay markaasanaada soomaaliya de adaad socon mayso been baa isku sheegaysaa khayaal baa ku nooshahay weligeedna systemka federaaligan weligeed dowlad ku dhisin mayso waa been waxa federaalka loo sameeyey inay soomaali isku sii baaba'do bes inay waqti dheer sii qaadato aanay soomaali heshiin ku heshiin maayaan waayo maamuladan waa waraqabiil puntland majerteen baa iska leh waxaa la yidhaahaa baashii jubbaland daarood baa samaystay waxaa la yidhaahaa soomaalid isaaq baa samaystay adigunbaa waxaa la yidhaahaa meesha arooska ah oo maalinka sabar lagu qaraacaya lagu tumaya oo xagga laga daawana imkaasa lagu leeya waa kaa naxnay hadday kaa naxayaan adeer waxa weeye calaamadan ay wataan iska dhigaan ciidanka buutland iyo ciidanka gulmudug ee maqade ciidanka buutland iyo ciidanka gulmudug iyo ciidanka waxa la yiraha shabeelle iyo ciidanka waxaas oo dhan waa inay xamar wara yimaadaan waa in dhalinyarta buutland iyo xamar iyo gobolada wara jooga waa inaa dhalinyarta 19 jir ah amba 20 jir inta lasoo kaxeeyo la hubeeyo shabaabka lala dagaalama laga saaraa oo jid kastaba nin ciidan uu taagan yahay waxtii soomaali rabaan laakiin adigii baa lagugu dul xaaray markaasa leedahay soomaali fifa dee khali fifa ku ahaato
horta dad baa waxay ku leeyihiin isoo qaba cadnaanow, aniga adigu waa isku dheeraanay, waa isku baabaanay, waa ceel biyaha laakiin ka cabnay anigu markaas. hadalka wuu ku dhamaynaya, waa intaana bixin anigu aniga kasoo qaadanay saaqa baanahay. Adeer meel maamulo aanan madaxweynahoodii maqlin, diini oo aanan farmaajo joojinayn oo ka daba hadlaya, waxaa la yiraahdaa ninkaas kale, waxaa la yiraahdaa maxamed, waxaa la yiraahdaa maxamed madoobo oranaya waa maxay huwiis farmaajo yuu yahay. Tee adeer anigu kursi la farisan kari maayo, inagu soo heshiiya nidaamkiina samaysta, inagoo dowladda ay kaalaya, inagoo de gar aan ka helayo qof aan la hadlo. Horta asxaab badan baa kusu weydeen adnaano, hal midaan kuu sheegaya, horta asxaab badan baa kusu weyda, dhammaan waan raalli gelinayaa horta dadka asxaabta oo meesha ku jira, maadaama aniga cadnaan in badan aan isku dheeraanay, waxaana arrintu ay tahay gundhugeedu waxaa la yidhi ninka soo socdaa niyo maxaan niraahanaa laba nin isweydiiyey, nin baa wuxuu yidhi, wuxuu yidhi yidhaahdaan wax ka leenahay, ninna wuxuu yidhi aan wax weydiisa. Marka anigu waxaan kuu sheegaa, marka aan soomaaliga markii muqdisho laga hadlo, muqdisho waa magaalo madaxda soomaaliya, haddaan idhaahdo ana kalana iguma rabtido, waa igu nacay waxaad leedahay, warsaad ku yaalatay waa magaalo madaxdii dalkee, markii balaaya waxa wax bixinaya wax dilaya oo dhibaatada nagu hayaa haweeye maaha, waa dad kor ka yimid, waa dad gobollada ka yimid, waa dad balaayo ku raran oo guryeenii soo degay oo inta xamar soo wada tageen. Aan cidi xamar waa caasimadii ma dhihi kara anaa iskale ma fahanto horta, laakiin anay deegaan ii tahay, laakiin qof haweeye ah waa dhif iyo naadir oo ama maanta dhibaato qof ku samaynaya xamar nin tuuga waa laga yaabaa, laakiin waxa idilaya waa dad kor ka yimid, dadkaasna waxaa iskaga qaban karaa. Markaan anigu dowladdii aan idhaahdo war federaalaasii soo imelihdiin, haa ciidan ka keen Puntland, Jubbaland ciidan ka keen, Galmudug ciidan ka keen, Hirshabeelle ka keen, Koonfur Galbeed ka keen, ciidan federaal oo dowladda federaalka mushaar ka qaata oo magaalada xasiliya oo gobol walba ka yimid oo aan qabiil aqooni oo isku dhaf ah aan magaalada inta la keeno lagu xasili karaa, xaafad walba la deji karaa, degmadeeda, xarunteeda, ciidanka, saldhigyadeeda la samayn karaa, ma fahanto horta, dadka deegaankuna ay la shaqeeyaan. Marka nio yaana isku dheeraan waxa waaye, waxaa la yidhi baalig la afqurun kuma kala tagto, dadka soomaaliyeed kalama maarmaan waaye. Haddaba intaana ka bixin, anigu kelmad baan sii oranayaa, intaana ka bixin yara bixin, kelmad baan kusii oranayaa anigu. Waxaan ku oranayaa camo, adigu nin haweeye baa tahay, xamar adiga iska leh, ninkan kule waxaa yidhaha soomaaliya waa caasimadii xamar, adeer ku dhakaale caasimadaada ka dhig, gobolkaaga ama magaaladaada waa dhul soomaaliyeed, maygi xigtid ma garatay. Intaan anigu waxayga hagaajisanayo, intaan nabadayda suginayo, intaa kiiga baxayay kii soo gelayay aan la dagaalami lahaa, shabaab adaa ku filan hadday hawiye aad tahay, hadday kaaga baxaan raggan magaaladii ma garatay oo caasimada lagaa raro. Marka anigu waxaan oran lahaa hawiyow, adeer filinka soomaaliya waxaa la yidhaha qalad baa ka aaminsantiin, soomaaliya waxay imanaysaa marka adigu aad fahamtid xamar adiga iska leh, intaa ka tilisid kii soo geliyey kii soo baxayay aa hoggaanka u qabatid, markaas unba waxaa la yidhaha caasimadaas ku hagaagaysa, waddankaa ku hagaagaya. 40 maamul ee beenta kuu sheegaya ee caruurtoodu iskuulo inta dhisteen, adigana hub lagu soo waaridayo iyo qarax lagu soo waaridayo, adeer caasimada faraha ka saar oo nabadaada adkayso, iyo caruurtaada waxaa la yidhaha ilaaso baa oran ku oran lahaa. Marka adigu wax noqotid kabacdi soomaaliyay kaalaya uun ku dheh, intaas baanu ku oran lahaa. Aad iyo aad numa umasantay amo kaa jecalay camo soomaalinta isku timaado, laakiin anigu waxaan diiday, laakiin marka anigu isaaqaan ahay, anigu waxaan diiday beenta majeerteer iyo daalood baan diiday, iyo hawiyo yaa duqoniima ay ku jirto oo nimankaasi ay sixireen adeer bay baay yaa. Aniga waxaan ku weydiinaa horta inaadaarow adnaanow, hadda kahor 90-kii markay dowladdi siyaad barra ay dhici rabtay, waxaan deganaa meel la yidhaha Lafoole, canug yaraan ahay, laamiga inta soo istaagaan waxaan waayey lacag aan bas ku raaco, baabuur liftiya oo Langrusel fiya kisaan gacanta u taagay, anoo jaamacadda Lafoole hortaagan laamiga, bareegaa la ii qabta, horta inaana qabiil aqoon, laakiin dadku ay bareenaan kuu sheegay haddaan reexamar ahay, markay bareega la ii qabtay
baan gadaal layga fura waxaa saaran askarti siyaad bare anuguna xamar weyna u socdaa ceelgaab meel la yidhaahdo ma fahanto horta gadaala layga furay markaan soo fuulay wax allaale waxa gaariga saaran kulli waa ciidan waa askar militariya markaan soo fuulayaa la qoslay aa la yidhi qostala inta lagu dhuftaa la yidhi war haye niyow qola ma ahayd adigu waa askarti siyaad bare ogow aniga waxaan ciddayda ma aqaan wallaahi inaanan been kuu sheegayn sagaashankii inaana aqoon cidaana markaasa waxaan ihi anugu nin soomaaliyaana horta ree waqooyiga qabiilkii caadifadda iyo balaayada isaaqaa noo keena isaaq koor yaa qabiil yaqaan nin habar jeclo waaye habar awal waaye habar hebel waaye xamar qaadna lagama aqoon qabiilna lagama aqoon adigkaa noo keentee ma fahanta horta markaasaa la yidhi warniya ciddaa tahay noo sheeg markaasaa ihi nabay anugu aniga walaalkayaa wuxuu ya waxay ahay askar asluubta ka tirsan oo ah haddii ilaahay kuu ran yahay laba xarigle waana hebel hebel ciidamada aan ku abtirsadaan kuu sheegaha idin leeyahay nin hebel saraakiisha ciidamada usoo tiriyey ma fahan anugu raggaasaan ku qabiila markay marayaan isbitaal banaadir baa inta gaariga lai joojiyaa la yidhi niyow lacagtaana qaado hadda kabacdina soomaaliyaa tahay horta ree xamarku waa kuwaas baabuurkan xamarweyn u socdana raa ma fahan anagu ree xamar haddaan nahay niyow waxa waaye qaadadna barteen nin waxaa la yidhi isaaqa koonfurta qaad keenay xaafad tuulaha wax ka gatu ayaa la yidhi shan maalmoodu qaybinay uu dhahay waa lacag la-aan maalinta dambey jaadkii qabteen dad markaasuu yidhi waa lacag marka niyow cafi masaamax dadka asxaabtaa meesha ku jirana lahada awiye haddaa ahayna xal aanka keenayo may xal keen adigu camo adigu tasho adigu tasho calankaaga samaysay iyo madaxdaad samaysay iyo maamulkaaga adigana lixdan xildhibaan samayso iyo toddobaatan xildhibaan samayso miyay kaa fiicanyin kuwa kale lacagta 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 yaanay kaa cararan ma garatay hadda xamar haywaankaas inaayaro dadka janesi marka kayran kuu rajayna soomaaliya ha noolaato wax la yidhaahda somalilanda ma jiraan soomaaliya waa soomaaliya war adiga aniga nimankaanigu nimankaa u iman maaye yaalla macasila yaalla insha alla kheer aye aye maasha allah maasha allah ninka saaxiib baan nahay maasha allah waana suxufi caana yaa dood baa la dhex martay ilaahay tihiin waa iska xili dambe mar walba iska soo galaayo yaa beeska aan iska leeyahay kulligii waana salaamay anigu taladaan siinaya hawiye un waxa weeyaan war adeer filinkan calankan iyo soomaaliya filinka inta ka baxdid war gurigaaga ilaasho yaan lagu dulcunin yaan lagu dulcunin lacagtaadii yaa lagu dulcunin waxaa la yihaha xuquuqdaadii yaa lagu dulcunin waxaa la yihaha waxaa la yihaha baalkii oo been laguu sheegin ragna intay gurya dhisteen iyo maamulo dhisteen iyo ciidano dhisteen ee kabajiine ee cabaan inta yare xataa aad lacag ah haysatid intay ku yimaadaan bay kaa cunayaan ee kuu sheekana awana maqdisho waa caasimadii soomaaliya waraadeer caasimadda boosaasaha noqota meel kale ha noqotee baasha iska fogeeya nabad ku noolaada ayaa leeyahay intaa qabateen waa ka badan tahay soomaaliya intaa u adkaysateen laakiin noomor maalin kasta carjini basaa loo dilaya laga gowracaya haddaana runta la sheeginna ada naar jahanam baan qabanaynaa si xoon baan ila dulmay marka tashada adee tashada waxaan ma soconaysa bahbahaagan iyo soomaali haddii ay siin lahayd hadday hal ay tahay toban maamul may soo baxeen toban calana may soo baxeen qabiil baa la doonaya intuu lacag yeesho xildhibaanada arkaysa waa lacag waa dollar weeyaan nina lacagtii buu ka faa'idayaayo nabad buu samaysanayaa nin kalena gurigiisii baa la gubaya habeen iyo maalin dee ma soconayso marka gurigiina samaysta adeer waxaan ka tashadan baan anigu oran lahaa wallaahi marka aad ugu tashatid maamulkaaga samaysatid markaas u kaalay soo dhowow marka ku dhahaye soomaalinimada waa tan caasimadii baan ahaaye ma soo celiya ha mismi laakiin adigu asbaabinu baan anigu leeyahay wallahi filim bay wadaan dadkani habeen maalin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.